بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. سيدا هدا وشاق وسيرك أمنك يا قبر طراء قبلك أهنا بغى مجال هذا وحا تعسود رينا دمان إهالدي يا قرابدي يا أمد الصوماليات وكرد انتي رنتي سركال هلية وكتر صنع عيدا كبوليس الصوماليات ساكا تضبطي سوحنوين تان لقارين صلاة مركان التوكنا عنيق سوكا ايدن بيسان رواد هذا اللي وحونا كوكيري كومغنا هولغل كاللغو حرين يسيدا هدى بالله الشاقي خوارجسك اللغة حرين يدلك اللغة حرين سيدا هدى وقبرتارو الشاقي كواكا لنا وعد من دونان wax loo harayo ama la la joogayo ama cid wax yeelaysa ma aha ciidanka ay umada Soomaaliyeed waxay go'aansatay xaalada ay ku jirto xaalad kaliidata oo maanta ay gaari lahaayeen ma laha marka ceelasha laga gubay wadooyinka la kala xiray marka waxa dawladda iyo shacabka ciidamadu go'aansadeen cid kasta oo dhimanaysa kolba waa la dhiman lahaa sidaan in lagu dhinto oo la iska dulqaado muxuu ahaa cadowgan la iska dulqaado waana loo midaysan yahay inta kale ciidanka booliiska iyo ciidanka militariga iyo ciidamada kala duwan iyo inta amniga muxuu ahaa ku shuqul leh waxay u diyaar yihiin inay wadadu mara ay maraan waxaad ogtihiin waxa naga dhintay dad badan oo qaali ah oo iyagu ay dileen oo aad u tiro badan isla kuwii un buu la mid yahay laakiin waxaa go'aan ku yahay inayan dib dambe ayan ugu dhex jirin ummadda Soomaaliyeed ee meel la iska saaro intaasaan muxuu ahaa sida hadda madaxdu sheegtay aanu tacsida ugu direynaa ehelka iyo qaraabada iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.